kulanti wanaagsan halkana waa Grad TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn dawladda Soomaaliya oo soo saartay go'aamo culus oo ka dhana dawladda Itoobiya kuna amartay ciidamada Itoobiya oo ku sugan gudaha waddankeen muddo kooban ay dalku uga baxaan waxaan idin soo gudbin doonaa qorshe dejisay filaa Soomaaliya oo ciidamada ugu badnaa loogu dirayo gobolada Bay Bakool iyo Gedo ay ku xoogan yihiin ciidamada Itoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baajiyay safar muhiim ah oo ku tagi lahaa dalal ay ka mid yihiin Burundi iyo Uganda iyo shirka golaha wada tashiga qaranka oo maalintii shanaad galay kana dhaqaaqila Axmed Islaam Axmed Madobe mucaaradku cabsi xoogan ka muujiyay in ismarwaaga madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya qatar weyn uu gelin kara dalka soo saaray digniino ay u dirayaan madaxda ku sheersan magaalada Muqdisho dowladda shiinaha oo si lama filaan u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya dhabarkana u jeedisay Itoobiya oo ka sugeysay in ay ku garabsiiso xadgudubkeeda ka dhanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay shabakad ka koobnayd 4 iyo 10 dhalinyaraha kuwaas oo khatar ku ahaa amniga caasimadda qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii booween haddii laga helo mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa si aashu goorayn daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka ogeysiis muhiim ah waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyay macadka daarul xufaad druus online ah maadooyinka lagu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta quraanka kariimka barashada qaraa'ada quraanka barashada akhrinta iyo qorista farta carabiga haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursadaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faahfaahin wixii intaas dheeriyana waxaad kala xiriiri doontaan taleefannada shaashada idinkaga muuqda ogeysiis muhiim ah dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Grad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale cidii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashada idinkaga muuqda xilli meel adag ay maraysa xiisadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay go'aanno culus kuwaas oo ku socda Addis Ababa waxaana dowladdu xoojinaysaa qorshaha gabi ahaanba dalka looga saaray ciidamada Itoobiya iyadoo hadda wada qorshe ciidamo fara badan loogu dirayo gobolada Bay Bakool iyo Gedo ay ku xoogan yihiin ciidamada Addis Ababa si culays loo dul saaro ciidamadaas isla markaana loogu qasbo in gabi ahaanba waddanka ay ka holeelaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta shir jiraadna ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal xilligan u dhaxaysa wasiirku wuxuu ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhanay Itoobiya waxaana uu sheegay in ciidamadeedu qayb aysan ka noqon doonin hawlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ADMIS haddii aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland waxaana filaa Soomaaliya wali ay siinaysaa fursad Itoobiya taasoo ah in ciidamadeedu waddanka ay sii joogi doonaan haddii ay burburiso MOU-ga ay la galeen madaxweyne Muuse Biixi wasiir jaamac sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka cusub uu dhawaan bilaaban doono isla markaasina uu bedeli doono howlgalka ADMIS oo muddo dheer ka socday gudaha Soomaaliya howlgalka cusub dhawaan ayuu bilaabanayaa wuxuu bedeli doonaa ADMIS Itoobiya kama mid noqon doonto haddii aysan ka laaban heshiis bayaanaadka ay la gashay maamulka Soomaaliland ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka ay ka baxaan ciidamadaas oo ay ka hor yimaadaan go'aanka Soomaaliya in uu noqon doono ciidan gumeysi ku qabsaday gudaha dalka kadibna ay u furan tahay in lala dagaalo oo weerar culus lagu qaado Itoobiya subaxa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in ay dhaqaajiso way dhaqaaqayaan wixii intaas ka badan waa ciidan gumeysi ku jooga gudaha waddanka tallaabo adag ayaana laga qaadayaa ayuu yiri wasiirku waxa wasiirku u tilmaamay in dowladdu ay diyaarinayso qorshe ay uga jawaab leedahay haddii Itoobiya ay diido in ciidamadeeda gudaha dalka ay kala baxdo kaasoo ah in weerar culus lagu ekeeyo fariisimahooda waxaana hadda socda qorshayaal dowladdu ay ugu diyaar garoobayso dagaal lala galay ciidamada Itoobiyaanka iyo awood waddanka looga saaro haddii ay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda Soomaaliya hadalkan waxaa ka horreeyay mid kale oo ka dhawaajiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidamada Itoobiya xoog ay ku qabsadeen garoomada gobolka Gedo iyo wadooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaas oo dhaca koonfurta dalka isla markaana halkaas ay go'doomiyeen waxa Itoobiya ay dhankeeda xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wado
maamulada koonfur galbeed iyo jubaland halkaas oo ciidamo fara badan ay ku soo daabashay bilow ugu dambeeyay isla markaana ay xujisay awooddeeda ay ku leedahay sidoo kale sirdoonka dawladda Itoobiya ayaa si joogto ah waxa ay socodalo ugu bixinayaan qaybo kamid ah gobolada Gedo Bay iyo Bakool halkaas oo culays ay ku saarayaan shacabka kuna qasbayaan inay taageeraan joogitaanka ciidamadooda ayna kor yimaadaan ciidamada Masar ee dawladda Soomaaliya ay doonayso inay ku bedesho kamid ahaanshaha howlgalka admis ee Addis Ababa kulamo hore ay ula qaateen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka sirdoonka Itoobiya xubna ka socday waxay ku qasbeen ama baa ku amreen inay u hoggaansamaan awaamirta ciidamada Itoobiyaanka ka imaan doona isla markaana aysan dhagjal ku seenin hadalada dawladda federaalka Soomaaliya culayska Itoobiya ay ku hayso shucuubta saddexaas gobol ayaa sii siyaadaya marba marka ka dambeysa waxaana arintan ay tahay mid dhibaato kale abuuri karta iyadoo qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo cabsi xoogan bay ka qabaan in gabi ahaanba Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay goosatay deegaanada ay ku nool yihiin oo waddankeeda ay ku darsatay sidoo kale Itoobiya waxa dhawaan ay soo saartay qorshe ay ku sheegtay inay ka sameysanayso gudaha Soomaaliya gaar ahaan gobolada Bay Bakool iyo Gedo aa ka caagan dagaalka taas oo ka dhigan in xuduudkeeda ay doonayso inay u soo rarto saddexaas gobol isla markaana gudaha ay gashato qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed kadibna halkaas ay sheegatay in iyadu ay leedahay oo dhulkeeda qayb ay ka tahay si kastaba xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa ka sii dareysa waxaana arrintu qirkay u saarantay in dagaal toos ah isku bedesho haddii Addis Ababa aysan ka laaban go'aamadeeda gardarrada ah ee duulaanka madaxbannaanida iyo midnimada ummada Soomaaliyeed ay cadeysatay kana soo bilowday MOU-ga sharci darrada ay wada galeen Muuse Bixi iyo Abiy Axmed Kowdi bishii koobaad ee sanadda 2024 kaas oo ay doonayso Itoobiya inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed qaybii hore ee warka Grand TV ayaa daawanaysan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baajiyay safarro muhiim ah oo ugu bixlaa dalka dibadiisa kuwaas oo waxtar u lahaa waddanka xilli u dhaqaaqi lahaa shirka golaha wada tashiga qaranka oo Axmed Islaam Axmed Madobe weli la mari lahaa meel adagna uu ka taagan yahay in la aado doorasho qof iyo cod ah isagoo ka beddiiday go'aanka isla qaateen madaxda dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa la xaqiijiyay inuu baajiyay safarro muhiim ah oo ku tag lahaa dalalka Uganda iyo Burundi oo doonayay inuu ugu baxo shirar muhiim ah kuwaas oo looga tashan lahaa howlgalka gabangabada ah ee admis iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah ee amniga Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baaqday shirka golaha wada tashiga qaranka ee weli Muqdisho ka socda kaas oo galay maalintii shanaad welina wax natiijo aysan ka soo bixin sida ay ogaatay warbaahintu safarada uu ka baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo muhiim u ah amniga qaranka iyo marxaladda kala guurka ee ciidamada nabadgelinta midowga Afrika admis waddanka uga baxayaan iyo sidoo kale xiisadda adag ee xilligan ka dhaxalaysan Itoobiya iyo Soomaaliya waxaan u muuqataa in shirkan saameyn weyn uu ku yeeshay dadaalada dowladda ay doonayso in dalka looga saaro ciidamada Itoobiya iyo qorshaha ay filo Soomaaliya kula dagaalamaysa Addis Ababa howlgalka admis ayaa ku eeg dhamaadka sanadkan waxaana muhiim ah waqtigaas inta aan la gaarin in la dadajiyo diyaarinta howlgalkii bedeli lahaa ciidamadaas kaas oo tale iyo tusaale weyn oo buuxa ay ku leeyihiin wadamada ka qaybgalaya afartii maalmood ee lasoo dhaafay shirka golaha wada tashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baajiyeen safaradaas muhiimka ah sidoo kale waxaa la soo warinayaa in safarro kale oo wadamo kale oo caalamka madaxweynuhu uu ku tagi lahaa isla markaana taageero militari uga raadin lahaa dhankooda ay istaageen arrinta ugu weyn ee hortaagan soo gabangabeynta shirka golaha wada tashiga qaranka waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe kaas oo si cad u diidan in waddanku uu aado doorasho qof iyo cod isla markaana ku dhagan in doorashooyin dadban dib loogu laabto maadaama horey aan loogu heshiin doorasho qof iyo cod ahna uu qabsado doorasho dadban taas uu doonayo mar kale inuu ku soo laabto hoggaaminta dowlad goboleedka Jubaland sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madobe waxaa xujo uu ka dhigay in arrinta doorashada go'aan looga gaaro shir goobjoog ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Qaatumo isla markaana lasoo dhameystiro dhinacyada siyaasadda ka maqan xujada cusub ee Axmed Madobe uu hor dhigay dowladda federaalka ah in Puntland iyo maamulka ku meel gaarka ee SSC Qaatumo la keeno shirka golaha wada tashiga qaranka waxay u muuqataa mid uu ku sii xoojinayo ama uu ku sii adkeynayo go'aankiisa culaysna uu ku sii saarayo filo Soomaaliya maamul goboleedyada kale ee Galmudug
koonfur galbeed iyo hirshabeelle waxay qaateen qorshaha lagu aadayo doorasho qof iyo cod ah iyagoo ogolaaday in min hal sano qalinka lagu duugo kadibna loo diyaar garoobo doorashooyin qof iyo cod ah dhanka kale xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay cabsi xoogan ka muujinayaan ismarwaaga madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale filla Soomaaliya waxaana ay soo saareen digniino ku aadan arrimaha xasaasiga ah xilligan dalku u marayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si aad isha ugu haya shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalintii shanaad socda siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo qayb ka mucaaradka magaalada Muqdisho oo qoraal soo saaray ayaa marka hore wuxuu ka hadlay doorka madaxweynaha iyo jihaynta dalka waxaana uu sheegay in kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale isku haynta dalka sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragti iyo sidoo kale jihaynta siyaasadda guud ee dalka kaalintiisu waa ilaalinta dastuurka isku haynta dalka iyo ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda waa halka laga doonayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda in aragti ay u dejiyaan waaqaca taas oo looga baahan yahay dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka sida maamul goboleedyada baarlamaanka siyaasiyiinta kale ee saameynta leh iyo xubnaha beesha caalamka waxaase muuqata in labadii howl madaxweynuhu isku darsaday ayuu ku yiri hadalkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhanka kale xildhibaankan ayaa dalab waxa uu ka soo saaray ka hor go'aamada la filayo inay ka soo baxaan shirka golaha wadatashiga qaranka waxaana uu sheegay haddii ay sameeyaan isbeddello cusub in lagama maarmaan ay tahay in wadatashiga laga qayb geliyo saamilayda siyaasadeed oo ula jeedo in xubnaha mucaaradku ay qayb ka noqdaan ururada siyaasadeedna lagu daro horey sidaan oo kale xisbiga himilo qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka sheekh sharif sheekh axmed ayaa uga digay in goluhu ku dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo aan heshiis lagu wada ahayn waxaana ay soo jeediyeen in haddii muddo kordhin ay tahay in la aado ay dhankooda muhiim tahay inay qayb ka galaan go'aanka madasha looga gaarayo xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ugu bedesho dana siyaasadeed oo gaar u ah ayaa lagu yiri qoraalka hore uu soo saaray sheekh shariif sheekh axmed dhankiisa ra-iisul wasaare hore ee dalka xasan cali qeyre ayaa isna wuxuu ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhigi kara dowladnimada gaar ahaan muddo kororsi waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa in ay mas-uuliyad iska saaraan samatabixinta dalka danta guudna ay ku hormariyaan dantooda gaarka kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaafaad hor leh xasilooni la-aan iyo sidoo kale hubanti la-aan siyaasadeed siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna ayuu ku yiri dhankiisa qoraalkiisa si kastaba xubnaha mucaaradku waxaa cabsi xoogan ay ka muujinayaan qorshaha muddo kordhinta ee loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada taasoo ay aaminsan yihiin in looga gol leeyahay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud muddo xileedkiisu markuu dhammaaday isna muddo kordhin qalinka loogu duugo maadaama waqtiga uu haray madaxweynaha uusan u muuqan in lagu abaabuli karo laguna qaban karo doorasho qof iyo cod ah dowladda federaalkuna gebi ahaan bay ku dhawaaqday in dalku uusan dib ugu laaban doonin doorasho dadban uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa sida lagu qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland axmed islaam axmed madoobe oo kulamo dhowraha ay wadagaleen isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud fashil ay ku soo dhammaadeen sidoo kalena ra-iisul wasaare xamse cabdibare oo isku saami yihiinna kulamo loogu daray uu wax natiijaa ka keeni waayey isla markaana ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod waqtigeed aan la joogin ee doorasho dadban la aado loona fasaxo madaxda maamul goboleedyada inay qabsadaan doorasho furan taas oo ay dib ugu soo laaban karaan madaxda hadda joogta hoggaanka dowlad goboleedyada si culayska uga qaado filla Soomaaliya isla markaana meesha looga saaro muddo kordhinta halka sana ee la doonayo in loo sameeyo taas uu arko in qatar weyn abuuri karto dagaalana ay ka qarxan karto maamul goboleedyada iyo guud ahaan waddanka oo aysan aqbali doonin xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedyada u tartamaya ama u taagan xilka madaxweynaha maadaama muddo xileedka madaxda hadda joogto uu dhammaaday si kastaba isha ayaa lagu wada hayaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho iyo sida uu kusoo gabangaboobo iyada oo jiitan dheer uu wajahay shirkaasi islamarkaan uu qaatay waqti ka badan kii loogu talagalay laba maalmood ayaa qorshu ahaa shirku inuu socdo hase yeeshee maalintii shanaad ayuu hadda ku jiraa gratif ayaa daawanaysan ergeyga shiinaha ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in ay wada hadal ku xalliyaan khilaafaadka dhexdooda ah
lana xoojiyo midnimada iyo wada jirka dalka hadal uu ka jeeday shirka golaha amaanka ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ayuu ku xigeenka ergiga joogtada ah ee Shiinaha u jooga qaramada midoobay waxa uu ka sheegay in Soomaaliya horumar muhiim ah ka sameysay dib u dhiska qaranka iyo sidoo kale nabadda iyo amniga safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ilaalisay xiriirka ay la leedahay dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka lana gaaray isafgarad ku saabsan dastuurka doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed waxaan ka filaynaa dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay sii wadaan dardargelinta xoojinta wadahadalka iyo midnimada oo ay ka go'an tahay in khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal ayuu yiri waxa carabku ku adkeeyey in Shiinuhu uu si joogto ah u taageersan yahay dadaalada dawladda Soomaaliya ay ku ilaalinayso midnimada qaranka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed wuxuu ka codsaday beesha caalamka inay Soomaaliya ka taageeraan sidii loo sahmin lahaa dariiq horumarineed oo ku habboon loona damaanad qaadi lahaa in Soomaaliya ay fuusho dariiqa horumarinka ee mustaqbalka si kastaba waxa Shiinuhu si weyn ugu garab taagan yahay Soomaaliya dhinacyo badan isagoo si weyn u difaacaya qorshaha madax bannaanida iyo midnimada isla markaana meel adag ka taagan xadgudubka dawladda Itoobiya iyo soo damaacigeeda qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya shirka ka dhacay Shiinaha ee Beijing iyo Afrika waxaa si weyn dawladda Shiinuhu u diiday in haba yaraatee Itoobiya wax taageero ay u muujiso xilli ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ka dalbaday inay bilaabaan dhexdhexaadin iyaga iyo dawladda Soomaaliya ah iyo in Shiinuhu uu taageero qorshaha ugu soo duulay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiska muhiimka ah ee la galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi dawladda Shiinaha ayaa arrintaasi cad u diiday waxaana Shiinaha iyo Soomaaliya labaduba ay ka midaysan yihiin in Taiwan iyo Soomaaliland goon u goosaday ka yihiin oo labaduba ay qaadayaan tallaabooyin halis ah Soomaaliya Shiinaha waxay ku leedahay abaal weyn waxaana la sheegaa in dawladda Soomaaliya ay qayb weyn ka lahayd ku biirtaankii xukuumadda Beijing ee qaramada midoobay oo ka mid ahayd wadamadii dadaalka xoogan geliyay in Shiinuhu ka mid noqdo golaha loo dhan yahay haddana wuxuu ka mid yahay wadamada leh codka diidmada qayaxan ugu dambeyntiina howlgal ay fuliyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka howlgala ayaa waxaa lagu soo qabtay koox ku eedaysan inay yihiin ciyaal weero kuwaas oo gaaraya 24 dhalinyaro ah kooxdan waxaa lagu eedeeyay in garoonka ciyaaraha Engineering ee ku yaala degmada Cabdixasiis ay ka geysteen falal abniga liduka waxaa ku socota baaris booliska ah waxaan la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh ayuu yiri ama lagu yiro qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliska dhalinyaradan ayaa loo haystaa in fowdo ay ka kiciyaan garoonka iyagoo markii hore ku yimid in ay yihiin taageerayaal booliska ayaa soo qabqabtay iyagoo qaarkood gacanta kula jiray falalka ay ku eedaysan yihiin waxaana la dhigay xabsiga iyadoo qorshu yahay in maxkamada la soo taago booliisku waxay baahiyaan sawirada dhalinyaradan oo tinta laga xiray waxaana ay ka mid noqonayaan tiro dhalinyaro ah oo iyagoo anshaxumo iyo sidoo kale falal abniga lidu ku ah sameynaya ay gacanta ku dhigeen laamaha amaanka gobolka Banaadir toddobaadyadii la soo dhaafay howlgallada anshax marinta iyo sidoo kale anshax toosinta ee wadaan booliiska ayaa waxay yihiin kuwa sii xoogaysanaya gudaha caasimadda waxaana looga nastay falal badan oo qalqalgelin abni ay dhalinyaradu ku sameyn jireen iyo sidoo kale dhibaatadii ciyaal weeradu ay lahaayeen gudahaana tii ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda daawad haddii tamar kugu horeysay ee channelka soo booqato nagu soo biir subscribe.